السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل ونعكسن داودية هالكني وراضية هي تلفزيون كسيتي هنيجو واحد عايز ذكي واحد نقصه دبا تان قلبه ده أقدر ترى نورك عاوة هي تلفزيون كي راضية هي سيتي حلو أنا كتير سن برلمان كهير شبيلة أو باخو دري دولة الصومالية يا مذا حير شبيلة مذا حوين لفت قرين أو دب أقول لابتي مجال ده بيد دبا مذا حوين خرقان أو مخدش كله كل ما يعرتو إذا قل مذكومة يساتر تنكا maamulada dalka golaha agwaanada Soomaaliyeed oo baaq ka soo saaray xaaladda dalka mid ka mid ah wasaaradaha dalka oo ka qayb galay ololaha isxilqaan ee dalka lagu dhisayo xildhibaanada Soomaaliland oo ka dooday xeerka dekedaha Soomaaliland qodobadaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu door karan warka caawa u diyaar garow qodobalaasi oo taasi ka faahfaahsan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxa Hirshabeelle sida warbixintani uu ku eegayo Abuukar Yare madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay dhiirogelin u sameeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan dowlad goboleedka Hirshabeelle maalmihii ugu dambeeyay waxaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ka socday howlgallo amniga lagu xaqiijinayay waxaana ciidamadu ay howlgalkoodu ka sameeyeen afarta xaafadood ee magaalada Jowhar howlgalladaasi ayaa qaarkood lagu soo qabqabtay rag ay saraakiishu sheegeen in ay falal amni daro ka wadeen magaalada tani Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaan Saadax Mukhtar Cabdulle oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa laamaha amniga faray in ay sugaan amniga guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ciddii ay ku soo qabtaan howlgalkana ay baaritaankiisa xaqiijiyaan waxaan rabaa inaan halkan uga soo jeediyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelleba inay ciidanka ay ku dhiirigeliyaan amarrada iyo dadaalka ay sii wadaan ay halkaas ka sii xaqiijiyaan sugidda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle runtii waxa Hirshabeelle isto ma ahan ciidan ciidan shabaab ah oo awood leh ay ku xaqiijiyaan amba in kula dagaalamaan dowladda Soomaaliya amba Hirshabeel isteedkeedaba laakiin afar qofood ama afar cunug ee geedaha hoostooda ku jirta inay maalinka soo ugu baabiyaan runtii waa wax laga xumaado waxaan leeyahay dhaqdhaqaaqa aad bilowdeen waa in kaga mahad celinaynaa waxaan rajaynaynaa in aad ka sifay doontaan nabadiidka Hirshabeelle guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan Hirshabeelle runtii annaga amnigu waa qayb ka mid ah nolosha haddaan amni uuna jirin nolol ma jirto marka waxaan idinkaga mahadcelinaynaa waa idinku faanaynaa runtii adinka la'aantiina nolol iyo maxaa la dhihi jiray in la harsado ma jir lahayn runtii waana idin garab taaganahay haddii loo baahdo inaan qoryaha qaadanno waa qaadanaynaa haddii loo baahdo inaan idinla socono waa idinla socaynaa annagana frontier aan qayb ka nahay baarlamaanka Hirshabeelle anagoo ku hadlayna magacooda dhalinyarada annaga waxaan diyaar u nahay inaan amniga wax xaqiijino sidoo kale tucarwa cid walba ee la soo qabto ee amniga wax u dhimayso in la xaqiijiyo baaritaankeeda aan la sii deynin weliba qofkii lagu qabto dembi oo ka dhan ah maxaa la dhihi jiray ka dhan ah amniga Hirshabeelle iyadoo falaha kula jirto inaan la wadwadinayna sii noolaan ee halkeeda lagu toogto Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare Raadiyo TV City magaalada Jowhar madaxweynaha dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan lafta garan ayaa maanta wuxuu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay sida warbixinta uu ku eegayo Maxamuud Daacad madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garan iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay aan xarunta ku meel gaar ah ku ah dowlad goboleedkaasi
garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin maamulkaas oo isugu jira xildhibaano, wasiiro maamulka degmada, midka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed. Lafta gareen ayaa safar ugu maqnaa waddanka Turkiga, waxaana uu ka yimid maalmo ka hor, waxaana maalmihii ugu dambeeyey oo ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo kulamo la qaadanayay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxa dowlad goboleedka waa galmudug Hirshabeelle, iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulamadaas oo looga hadlayay xaaladda doorasho ee dalka iyo khilaafaadka weli taagan. Lafta gareen ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed, ahna xarunta gobolka Baay. Maxamuud Daacad, Raadiyo Telefishinka City, Jawhar. Mahadsanid Daacad. Madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa kulan kula yeeshtay ciyaartooyda galmudug kuma talisay tartanka maamulada dalka, sida warbixintan uu ku eegayo Abuukar Yare. Madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay ciyaartooyadii galmudug ku matalaysay maamulkaasi. Waxaa kulanka goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka galmudug, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi galmudug. Madaxweyne Qorqor ayaa ciyaartooyada ku dhiirageliyay howlaha ay qabteen inta ay socdeen ciyaaraha maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in sanadkan galmudug uu u ahaa sanad u gooni ah oo ay hiigsatay meel wanaagsan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo ciyaartooydeenni sharafta badneed, sharafta badan, wacdaraha ka muujiyey garoomada iyo indhaha Soomaaliyeed. Runtii meel ay joogaanba waxaa idinku faraxsanaa, idinku faraxsan dhammaan reer galmudug iyo Soomaali weyn. Ciyaar wanaagii aada soo bandhigteen iyo guushii aada gaarteen, annaguna waxaad leenahay waa guulaysateen, hambalyo. Aniga ciyaartooydeenna dardaarankii iyo rajadii iyo hamigii aan ka qabnay way soo bandhigeen, wayna ku guulaysteen. Iyadoo ay ciyaarta cadaan iyo madow tahay, haddana annaga faylana waa nimid. Ugu dambeynna, haddii ay jirtay waa la isku raacsan yahay ciyaar wanaagna anagu soo bandhignay. Waxaan leeyahay waa guulaysateen, waa idiin mahadcelinayaa laga soo bilaabo wasaaradda, wasiirada, wasiir wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, guddoomiyaha, macallimiinta iyo ciyaartooyda. Runtii meel ay joogaanba reer galmudug way idin xasuusanayaan, wayna idin xasuusan doonaan dilayna. Waxaad tihiin shaqaale galmudug sharfan si gaar loo socdo. Galmudug ayaa ciyaartii fainaalka ahayd la ciyaartay maamulka gobolka Banaadir, oo ku guuleystay koobka maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ay galmudug uga qaateen rigoore 3-0 ahayd. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Raadiyo TV City, magaalada Jowhar. Mahadsanid Abuukar. Golaha abwaanada golaha Soomaaliyeed ayaa baaq ka soo saaray xaaladda dalka Soomaaliya haatan uu ku sugan yahay, sida warbixintan uu ku eegayo Daacad. Iyadoo ay jirto baaqyo kala duwan oo ka imanaya ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku aadan doorashada dalka, ayaa waxaa baaq ka soo yeeray golaha abwaanada Soomaaliyeed oo labada dhinac, dowladda federaalka iyo mucaaradka, inay ka wada hadlaan arrimaha doorashada ee muranka ka taagan yahay. War saxaafadeed ka soo baxay golaha abwaanada ayaa lagu sheegay in dhammaan hogaamiyeyaasha dowladda iyo kuwa xisbiyada mucaaradka inaysan sameynin wax bulshada dhibaato u keenaya ay masiirka ummadda ka hadlaan. Waxaana lagu shaaciyey war saxaafadeedka in cid walba ee dalka dhibaato ka gasha ay shacabka Soomaaliyeed la xisaabtan doonaan, waxaana ay talo u soo jeediyeen hogaamiyeyaasha dowladda iyo kuwa mucaaradka dalka.
habwaanada Soomaaliyeed oo ah fayaanka umada wuxuu codkiisa ku biirinayaa baaqyadii ay horay u soo jeediyeen wax garadka Soomaaliyeed kuna aadanaa in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah kuna dhisan tala wadaag iyo isogol haddaba golaha abwaanada Soomaaliyeed wuxuu soo jeedinayaa digniin golaha abwaanada Soomaaliyeed wuxuu uga digayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya raisul wasaaraha iyo guud ahaan mas-uuliyiinta dawladda xisbiyada mucaaradka midowga musharaxiinta inay isku dayaan in ay ku kacaan ama ay adeegsadaan siyaasad howtulhamag ah oo indheheedu ku dhaygagsan yahay xukun maroorsi iyo kursi jacayl waxaan u sheegaynaa hoggaamiyaasha dowladda iyo midowga musharaxiinta in aysan dalka keligood rag u ahayn oo ay waddanka joogaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo cid kasta qaladkay gasho kula xisaabtami doona kala soo jeedin dowladda waxaan u soo jeedinaynaa in ay ka tanasusho fikrad ku dhisan xukun maroorsi waana inay madaxda dowladdu maanka ku hayaan sida ay wax u wadaan haddii ay sabab u noqoto dagaal waddanka ka dhaca inay mas-uuliyadda ayagu qaadi doonaan labo sidoo kale midowga musharaxiinta waa inay ka digtoonaadaan in ay dalka ka ridaan dagaalo sokeeyo xasuustaanna burburkii laga dhaxlay iyo dhibaatadii dalkaanu ka soo maray dagaalo sokeeyo saddex sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya inaysan daawan xaaladda cakiran oo ay soo farageliyaan fiiro gaar ah abwaanada Soomaaliyeed maanta baaqoodu wuxuu ku salaysan yahay hadal laakiin haddii la dhagaysan waayo berri wuxuu noqon doonaa suugaan mahadhareebta maxamuud daacad raadiyo telefishinka city jawhar mahadsan daacad mid ka mid ah wasaaradaha dalka ayaa ka qayb galay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo dalka sida warbixintan uu ku eegayo abuukar yare gabagabaynta dhismaha guriga hooyo baxsan oo lagu dhisayo ololaha hirgelay ee iskaaga wax u qabso isxilqaan ayaa waxaa ka qayb galay howlwadeenada wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya waxaana madaxda ololahan ay ku ammaaneen dhammaan wasaaradaha dalka inay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska dalkan gaar ahaan xarumaha danta guud ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay isku duwaha ololaha isxilqaan ismaaciil macalin cabdulaahi ayaa sheegay in maanta shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ay ka qayb galeen ololaha ah iskaaga wax u qabso oo horay loogu soo dhisay meelo badan oo ka mid a dalka af weyn ay noo tahay in ay maanta aroor hore yimaadaan oo ay shaqo wanaagsan ka qabtaan gurigii la oran jiray ex hooyooyinka maantana loo yaqaano guriga Zeynab Xaaji Cali Baxsan waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka kaalinta muhiimka ah ay qaateen waa ku mahadsan yihiin mar walba joogta inoogu yimaadaan maalin walbana wayba nala joogaanoo tiimaa nala jooga wasaaradda caafimaadka ay noo soo dirto oo arrimahaas ka shaqeeya maanta marka way ka duwan tahay maalmihii hore ee aan soo dhaafnay waxa horteenna ka muuqda waxa waaye arkaysaan waa shaqaalihii wasaaradda caafimaadka dhammaantooda oo maanta xabad aysan kasoo harin oo xataa degmooyinka ka yimaaday shaqooyinkii caafimaadka ay hayeen la hakiyey si bulshada Soomaaliyeed loogu shaqeeyo marka waa intaas dalka dib u dhiskiisaan ka shaqaynaynaa shaqaalaha guud ahaan waxaan uga mahadcelinayaa dadaalkooda iyo waxqabadkooda ayaan uga mahadcelinaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya axmed xuseen macalin ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaradda ay diyaar u yihiin dib u dhiska dalka xilli kasta oo ay joogaan inaan ka qayb qaadano kuna dhisno guriga ururka hooyooyinka ee maxaan ku raad maamula Zeynab Cali Baxsan marka shaqaalihii iyo wasaaradda caafimaadka halkan ka wada shaqaynayo annagu mar walbaba waa imaan jirnaa sida hore loo sheegay oo wasaarad walba markay ka shaqaynayso xataa tiim caafimaad baa la joogay oo wasaaradda caafimaadka ka socda oo wixii dhib oo dhibaato oo ka dhaco halkaasi gurmad uga sameynahay ilaahayse wax dhiba nooma keenin inta badan marka wasaaraddina waa shaqaynaysaa maxaan ku raadaa howlo badan bay ka qaban doontaa maanta
adna waa u mahadsantihiin shaqaalahana waxaan ugu mahadcelinayaa sida ummadda Soomaaliyeed ay horumarkooda iyo maxaan ku raadaa mar walba ugu taagan yihiin sida wax ugu qaban lahaayeen kaliya ma ahan meelaha lagu dhisay ololahan waxaa horey loogu soo dhisay xarumaha waaweyn ee dalka sida tiyaatarka qaranka garoonka ciyaaraha ee stadium muqdisho iyo meelo kale oo aan la soo koobi karin waxaana ololahan ku dabaaqaya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo abuukar cali cadaabe abuukar yare raadiyo t v city magaalada jowhar ugu dambeyn xildhibaanada somalilan oo ka dooday xeerka degadaha somalilan golaha wakiilada somalilan oo kulan ku yeeshay magaalada hargeysa ee somalilan ayaa dood adag ka yeeshay xeerka degadaha somalilan golaha ayaa sheegay in somalilan degadaheeda ay yihiin kuwa ay kasoo degtaan badeecadaha qaybahooda kala duwan loona baahan yahay inay ka shaqeyso dowladda sidii loo dhammaystiri lahaa inta dhiman masoo diyaarin oo aan howlo kale yaan yeeshay waxa weeyaan xeerka laakiin waa xeerkii waxaa laga dhigay xeerka dekadaha somalilan xeerka awal wuxuu ahaa dee berbera unbay noo dekadahayd oo xeerka dekadaha berbera ayay ahayd marka haddii aan nidhi xeerka dekadaha somalilan waxa loo baahan yahay in dekado badan la hirgeliyo oo waddanka la ballaadhiyo waayo halkii aynu iminka waxaan leenahay waa dekadaa berberaad waxa weeyaan waxaa soo raaci jirtay dekadda saylac dekadda saylacna maanta way aasan tahay ba gebigeegu waxa weeyaan in dekadaa saylac la qodo oo dayn loo sameeyo waayo waxa weeyaan xeebta iyo bacaadkii waxaa afka isku haya iyo dekadii sanad walba waxaa aasantaa wuu sii socdaa imika in ceebeed baaba doonyihi soo taagayaan oo dekadiisa u yimaadaan doon yar mooyaane ma jirto marka waxaan leeyahay in dekadaha la ballaadhiyo oo dalka laga ballaadhiyo in la asqoray ilaa halkaa la dekadahiiga la ballaadhiyo oo la hagaajiyo ayaa loo baahan yahay kolo beri dhexdee wax naqday la asqoray waxoogaabaa laga sameeyey laakiin waxa weyan dekadda saylac sidii ingiriiskii uga tegey ayay weli tahay berigii hore waxaa dalooliyey cabdiraxmaan tuur baa dalooliyey dekadda maasi ciiddu soo gashay marka meeshaasi way sii baaba'aysaa waxaa loo baahan yahay in lacag loogu daro miisaaniyadda oo loo qoondeeyo miisaaniyadda oo lagu qodo oo bacaadkana laga xidho haddii kale bacaadkaas u socdo waa dee berri bay noqon dhow taasi waa taa dekadaha kale kula lukaya iyo xiis iyo mayriyo inkastoo kuwaas naturalba u dhow yihiin baashana waa caynka waxaa loo baahan yahay dekad laga sameeyo kalluumaysi ah iyadan saasaan odhanayaa ta kale waxa weeyaan lacagta somalilan laga qaado dekadda waxa weyaan shirkad baan siday shirkadaasi waxay ku shubtaa maalin walba waxay xawishaa lacagta ka soo baxday waa la xawilaa waxaa lagu xawilaa abudabi war waa in dalka lagu shubo oo bangiyada soomaali imika bangiya waan leenahay somalilan bangiya waan leenahay in bangaliyada somalilan lagu shubo oo had iyo goor lala socdo xisaabtu waxay tahay mana aragno weli wax ka soo baxa berigii udub waxaa dekadu way taageeri jirtay oo waxa miisaaniyadda way kabi jirtay $2 million ayay sanad walba ku kabi jirtay iminka ma jirto sidii uu xisbiga kulmiya u yimid waa laga saaray dowladda madaxweynihii hore maxamed siraayo waa laga saaray oo miisaaniyadda shaqo ku bada iyadiibaa kabniin loo sameynaya waa dhugkii laga doonayay dhaqaalaha inuu ka soo baxo dalka ay kor ay u qaado haddii iyadii ay baahato dee waa mushkilad xeerkana waxa weyaan saddexdan xeer sida cabdiraxmaan sheegay way kala horreeyeen berigii dhoweyda xeerka aagga ganacsiga ka caagan war horta ha lagu horreysiiyo xeerka dekadaha kolo shir guddoonkaa diido wuu ina marsiiyey marka waxa weeyaan dee in siday u kala horreeyaan ay u kala nidaamsan yihiin in loo galo weeye waayo waxa weeyaan xeerkii dee ilmihiibaa umushii laga soo horreeyey ilmaha baahan mise umushaa baahan ilmaha u baahan umusha marka haddii aynu tii aynu baahnayn aynu meesha ka saarno oynu ilmihii soo qaadano dee baahyadu way jirtaa iminka dekadda guddidii loo sameyn lahaa waxa weeyaan aagga ka caagan xeerkanay la socdaan oo
كدم بي مركا وحوين انت عسنا دي لقوا تبوسا كل شو بدون سدوه هجيو إن إنه صفي عنه هجو لعين عن حرك اللي كله رسين حرك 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 كله من وإن حرك وين هرت لعين لا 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 صحيح مركا وحوين لعجه إن أنا وإن لقوش هو dalka waa in lagu shubo wal in la ogaado maalin walba waxa ka soo baxaya miisaaniyada wali kuma inaan arag in miisaaniyadeena wax ka soo gala dakada mayna arag waana meelheeni in laf dhabartii dhaqaalaha ee dalka weeye waan ka baxay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ramadan xiliban ahmed barxadabsiye markan mowduuca uu soo gondadego waxa weeyaan dhowr jirki goreeba ka hadlay xeerarka la kala horaysay wiigun baa u dhaxeeyo mushkilad ma aha hadii uu musho horaysay hadduu ilbo horeeyo wiig gudhihii ma wax ku gudbinaynaa een wadan yab yabana waan ka shaqeynaynaa marka waxaan aslaax been wadnaayo sanadkan u babal ino tiriya kal fadhigana idin leeyahay anuu ay xeerar badan ay naga baxeen qaar badan oo muhiim ah aanu gudbinaynaa ee taas waa qodob aanu si qaas waxaanu bartay international maritime kaptan baan ahay maraakiibta wadada Xuseen Axmed ayuu garaysay goob maarin askari ah ee marka aqoon badan baan u leeyahay ee dekadaheenu waxay ku jiraan dekadaha caalamiga ah dekadu waliba waxay leedahay si noobiyado kale calaamad lagu garto sign ah marka badda maraysaa wad garaysa leerka ku baxay inuu barbaray yahay inuu Jabuuti yahay inuu Lugxayay yahay inuu Jawaasi yahay waa macruuf xeerka noor yaalana wuxuu dabaqaya international maritime law ayuu ku saleysan yahay haddaba inagu waxaanu xirdajinunahay wadan yab yab oo scratch laga soo bilaabo baabahay comparison ka sameeyay ama Kenya geenisa ama UK geenisa ama France geeniso de lama sinina dheer oo dadka daraadoog la sameeyay kan garo la sameeyay afaarid la sameeyo sabab garan waxa weeyaan dir qabaylo ku nool wada ugu soo kacayaa xeerarka sidin ee qoomkii Nabi Muuse sacu ay ku eekayna ku wareer baqaratu safra oo dadka Ilaahay ugu imtixaamin oo dadka cilinkeeda la saaray wayne wixii xeerayn hor yaalla ha gudbo marka squadkeena way nagu adkaanisay ee taas waa point amendment kana sameeyeen gudidu aad baan ugu raacsanahay ee xeerkuna waa xeerka dadka Soomaaliland mid qurmaan ka saaraya dadka la magacaabo booday in reer wax ka dhex muuqdaan in la yiraahdo dadka Soomaaliland xeerka dadka Soomaaliland say min eelaayo ilaa ilaa loo yado kala de meesha la doonaa laga dhigi karaa xeerka dadka Soomaaliland oo magacaadan laga reebo dadii garadna eel sheekh baan ku soo dariyo afariid baan ku soo dariyo loo yaadaan ku soo dariyo abtirsiba reeray u dhacayaan sawirada marka seenu kala farsameysanayna hadhow inaga ino taala marka na wada qaala helo tii daray dhagu noqonaysa maraakiibta lagu sameeyay juudiga la yiraa ee ta kaluunka ta containerka waa another case in xeerka inuu gudbinayo waxa weyn xeerka dadka Soomaalida taas waa point qodob kale raacsan waxa weeye tan wabiyadan iyo waxaan ku dhex jiray waa laga saaray wabiye ma haysto lacagtuna in miisaaniyadda dawladda soo dhacdaa waa sax amendmentkana ee baarlamaanku waxa weeye madaxweynuhu ma sameeynaayo qodobadan waa raacsan xildhibaanadiga hore sheegeen laakiin waxa leeyahay iyab iyo baynu hadii la maxay speedka baro loo sameeyo wadada madaxtooyada horbarta gawaarida loo sawiray ma haysto de oo eglan weylaadahay France weylaadahay speedka baro la sameeyo where's the money hayrkeena marka ayna khayaal ku noolaano baqarta safraa laga dhigina xeerkana inuu isla saxno meel wareegsan buu maraya saadarka baa salaam aleykum warahmatullahi wabarakatuh waxaad yaq daawadiyal waxaan intaasii ku soo afmeeriya warkii aad kala socoteen raadiyaha telefishanka city warku waxa halkaan idin ku soo tabinaya anigu ah Zakariya Cismaan Cabdi Zakalaf warku waxa isoo saaray Umar Guur halka kaamirada iyo farsamada uu ku qalawanayay Maxamuud Cali Umar Maxamuud Daad ee tan ku kulmi doona warkan warkiis xiga sida ay nimad galiyo